السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مالو نكسن دو ديال ملك استوى الدور دي نغلس عطان ومال النمو 4 بش سبتمبر نوات كوبي يتوان سنة دلوة دكوني أفري لا تنكا قد بقى درام مشكينا كوم أقل دون تان نوحا كامدا سومال لان أو قدن بين تي قدوا واقضيه شيس كيس فهم كاي دحمر سومال لان يتوبيا إن لا سايح أيوب وزير كاريمه الدبات داي سومال لان ومانتا يسوقو يالي دبلوماسيين تا قدهان با مركاسي سومال لان جوغا يوحا وشيغي إنو دماضي مركاسي شيس كي سبقرد كاي دحمر سومال لان يوودن كيتوبيا markaan haatan wixii ka dambeeyay loo jeheysanayo in heshiiskaasi markaa qalinka lagu duugo haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba sababta uu markaasi wala wadaagay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland diblomaasiyiinta jooga markaa Soomaaliland arrinkaasi iyo sidoo kale goorta kama dambeysta ah ee qalinka lagu duugi doono heshiiskaasi oo haatan ay warar kala duwan ka soo baxayaan iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta tagay magaalada Baydhabo iyadoo halkaasi loo geeyay xisad ay kala dhaxayso markaa maamulka koonfurta galbeed ee dawladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo iyo gudaha markaasi xarumaha dawladda maamulkaasi koonfurta galbeed ciidamada wadanka Ethiopia oo si ballaaran markaasi gacanta ugu haya gudahaanba garoonka diyaaradaha iyo xarunta madaxtooyada iyo meel walba barsa arin la yaab leh uu sameeyay maanta markaasi ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isagoo ka fogaanaya markaasi ciidamada wadanka Ethiopia ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ay xaalad kacsanaan markaasi ka taagantahay gudaha magaalada markaasi Boosaaso ay wararka ay tilmaamayaan in ay xilligan xaaladeedu kacsantahay ciidamada la baxay markaasi BSF taha ayaana war ka soo saaray gudahaanba xaaladda kacsan ee ka taagan magaalada Boosaaso qodobada si qodob kale oo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa waxa uu isugu yeeray diblomaasiyiinta ku sugan Soomaaliland gudaheeda waxaana uu la wadaagay inuu dhamaaday markaasi heshiiskii gudahaanba ay wada gaareen Soomaaliland iyo waddanka Ethiopia waxa uu sheegay in la weynaa la isgareeyay markaasi uu soo gabagabowey gudahaanba heshiiskaasi haatan wixii ka dambeeyay heshiiska markaasi la saxay doono wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa waxa la tilmaamay markaasi in arrimahan ay yihiin kuwa ay dawladda Ethiopia markaasi ay goor horaba iyadu sii shaacisay oo ra'iisaraha markaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay mar uu ka hadlay markaas sanadka cusub ee dawladda Itoobiya ay gashay inay haatan wixii ka dambeeyay markaasi u jeheysanayaan sidii loo rumeyn lahaa riyada dalka Itoobiya hadaba waxa la isweydiinayaa sababta markaasi uu xilligan ula wadaagay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland diblomaasiyiinta ku sugan Soomaaliland in heshiiskaasi uu soo gabagabowey oo markaasi haatan wixii ka dambeeyay la saxayo waa laba qodob ayaa la tilmaamay markaas sababta uu ula wadaagay markaa wasiirka arrimaha dibadda qodob koowaad oo ah in markaasi xilligan loo sheego caalamka in haatan wixii ka dambeeyay markaasi lagu ogeysiinayo in ay heshiiskaasi wada dhamaysteen Soomaaliland iyo waddanka Ethiopia iyo in lagu khalkhalgeliyo markaasi dawladda Turkiga oo xilligan wada markaa dadaal ay ku doonayso in wadamada Soomaaliya iyo Ethiopia markaasi ay ku dhex dhaxaysaa ama ay ku heshiiyaan iyo sidoo kale in markaasi Soomaaliland ay haatan talaabada ay qaaday muujinayso in wax walba ay soo dhamaadeen isla markaana ay caalamka u sii sheegayso si aanay kadis ugu noqonin ama markaasi aynan lama filaan ugu noqon wax walba la sameeyayna markaasi ay diyaar u tahay Soomaaliland iyo waddanka Ethiopia in xilliga markaasi ay ka wada hadlaan arrimahaasi kala duwan ayaa tilmaamay markaasi inay tahay sababaha ay Soomaaliland gudahaanba ay xilligan ugu dhawaaqayso in heshiiskaasi uu soo gabagabowey isla markaana la saxayo waxa warka ay tilmaamay sidoo kale in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland uu la wadaagay nuqul ka mid ah heshiiskaasi markaa diblomaasiyiinta Soomaaliland ku sugan diblomaasiyiin badan ayaana ku sugan Soomaaliland safaarad kasta oo markaasi ku taala magaalada Muqdishana waxa ay halkaasi ku leedahay magaalada Hargeysa qunsuliyad markaasi iyadu u qaabilsan iyo sidoo kale waxa gudahaanba jira wadamo si toos ah ugu soo dirsaday iyagu diblomaasiyiin gudaha Soomaaliland oo safiirar buuxa u soo diray markaa dhanka Soomaaliland wadamada Ethiopia, Kenya, Taiwan iyo wadamo kale oo markaas ayaa waxa ay soo direen markaas safiiro iyagu gudahaanba u muuqanayay inay yihiin kuwa buuxa arrimahan ayaana waxa ay Soomaaliland doonaysaa inay markhaati ka noqdo aan diblomaasiyiinta dhamaan in markaas heshiiskan uu yahay mid laba dowlad ay wada galayaan isla markaana dowladda Ethiopia aanay u arkin in Soomaaliland ay tahay markaasi gudahaanba mid ka darajo hooseysa oo ay u aragto markaasi Soomaaliland inay tahay dowlad iyadoo nidaamkeeda wadata oo hawlaheeda wadata diblomaasiyiinta markaasi la markhaati gelinayo isoo duba hadaba xawarku ay tilmaamayaan iyadoo heshiiska markii hore la filayay in doorashada Soomaaliland uu ka dambeyn karayo ayaa haatan waxa la aaminay markaasi in heshiiskani uu ka soo horeynayo marka doorashada Soomaaliland oo bishan dhamaadkeedaba la doonayo in heshiiska markaasi qalinka lagu duugo markii hore waxa la filayay in hadii xitaa uu soo degdego bisha October uu gaari doono
balse haatan wararka hoose ee la helay waxay sheegayaan in bisha September baruu kala bixi doono marka heshiiskaasi oo marka qalinka lagu duugi doono walow duulan xoogan uu wajahayo oo wadanka Turkigu uu isku dayay markaasi in ugu yaraan dawladda Ethiopia ay dib u dhigto heshiiskaasi iyo marka saxiitaankiisa iyo marka in guud ahaanba uu dhaqan galo heshiiskan daba waxa dad badan ay isweydiinayaan miyaan la soo marsiin doonin baarlamaanka Soomaaliland oo ay markaasi iyagu ayna marka fikirkooda ama ayna markaasi qaadan doonin go'aanka lagu saxayo heshiiskaasi qayb ka mid ah waxa sidoo kale xog weyn tilmaamay in la soo marsiin doono baarlamaanka Soomaaliland oo ay soo mari doono heshiiskaasi oo ka soo gudbi doono la filayna markaasi in baarlamaanka Soomaaliland ay meel marin doonaan heshiiskaasi sida haatan loo badinayo sababaha ugu weyn ee haatan marka xeerada Soomaaliland iyo xukuumadda Soomaaliland bay talaabooyinka u qaadisana waxa kamid ah in gudahaan bay heshiiskan la meel mariyo oo gudahaan markaasi ay qarinka ku duugaan baarlamaanka Soomaaliland xilwanaanada ka soo horjeedan waxa kamid ah xilwanaan Maxamed Abiib oo isagu xiliga markaasi ku jira xabsiga Mandera kadib markii Soomaaliland ay ku soo eedeysay inuu sameeyay arrimo markaasi ka soo horjeeda qaranimada Soomaaliland waa sida markaasi ay Soomaaliland hadalka u dhigtay dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu tagay magaalada Baydhabo iyadoo la ogyahay in maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan xilliga markaasi isku fiicneyn xurguf siyaasadeed oo xoogan ay kala dhaxayso taas oo sababtay in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jirtay dowladda Itoobiya isla markaana ay wadanka xilligan ku soo dhaweeyayso dowladda Masar arrintaas si weyn ayay ugu soo horjeestay markaasi maamulka Koonfur Galbeed ee lafta gareen uu hoggaaminayo hadaba lafta gareen hadal adag ayuu markaasi kula hadlay guud ahaanba dowladda Soomaaliya maalmo ka hor isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay jilayso ama ay mataleyso markaasi wadaninimo ama marka guud ahaanba wadaniyad aan waxba ka jirin oo been been ah ay dowladda Soomaaliya markaasi garaacanaysa ayuu yiri kar aan waxba ku jirin oo markaasi wadaniyadana waa ay doonaysaa inay xoqoto dowladda Soomaaliya hadal adag ayuu weerar ayuu ku qaaday markaasi guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya isagoo sheegay in xitaa federaalkii laga talaabsaday oo ay guud ahaanba xilligan dowladda Soomaaliya wada qardajaha qaadayso ra'iisul wasaare Xamse hadaba waxa uu maanta gaaray magaalada Baydhabo iyadoo la ogyahay magaalada Baydhabo in inteeda badan ay gacanta ku hayaan ciidamada wadanka Itoobiya inteeda badan lama ma dhihi karayo ee guud ahaan magaalada Baydhabo xarumihii dowladda garoonka diyaaradaha laga soo bilaabo lagu xogsiiyay xarunta madaxtooyada lagu xogsiiyay wasaaradihii oo iyagu isku meel ku wada jira hal xayn daab ku wada jira isla markaana ay irid oo fadhiyaan ciidamada wadankaasi Itoobiya ayaa ku yaala magaalada Baydhabo oo magaalada Baydhabo markaasi ma laha guud ahaanba xarumo dowladeed oo aad sidaa doonto ku tagi karayso ama aad ku gaari karayso guud ahaan wasaaradihii kala duwanaa xaruntii madaxtooyada garoonka diyaaradaha dhammaantood hal markaasi xero ayay ku jiraan oo halkaas ayaa markaasi loogu tagaa ciidan Itoobiyaan ayaana markaa irida u jooga oo go'aanka gelitaanka iyo bixitaanka way iskale hadaba wasaare Xamse halkaas ayuu tagay maanta waxaana uu halkaasi la tagay ciidamo tiro badan oo ciidanka militariga Soomaaliya ah oo markaasi waxa uu iska fogeynayay sida la arkay markaasi ciidanka wadanka Itoobiya inuu markaa ula falgalo ama saraakiisha dalka Itoobiya markaa uu halkaasi ay isku arkaan inkastoo xaqiiqda laga iska indhatiri karin oo ciidamada wadanka Itoobiya ay iyagu yihiin cidda amaanka sida rasmiga markaasi u sugta garoonka diyaaradaha iyo ilaa iyo markaa madaxtooyadaba haddana waxa uu tusiyay markaa caalamka ra'iisul wasaare Xamse in isagu uu markaasi wato ciidan Soomaali ah balse xaqiiqda waa markaasi mid halkaasi ka jirta intaas kadib ra'iisul wasaaraha ayaa loo gudbiyay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed halkaasi oo kulan gaar ah uu kula qaadatay markaasi madaxweynaha maamulkaasi lafta gareen si uu ugala hadlo xiisadda sii xoogaysanaysa ee kala dhexaysa dowladda dhexe wararka ayaa sheegaya in Xamse uu dareemay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana uu wakiil uga noqon doono dhexdhexaadinta la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda taagan ee markaasi ka dhalatay arrimaha Itoobiya dowladda Koonfur Galbeedna waxa ay si cad u taageertay markaasi guud ahaanba ciidamada dalkaasi Itoobiya waana gartood oo naf kale uma hayaan oo aan ahayn markaasi ciidamada wadankaasi Itoobiya ee iyagu xilligan ilaalinaya akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto wuu tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.